madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudane muuse biixi cabdi waxau maanta xafiiska aqalka madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan ku qaabilay islamar ahaantaasina uu kulan saacada qaatay kula yeeshay madaxweynihii saddexaad ee jamhuuriyadda somalilan mudane daahir riyaale kaahin oo yweheliyaan siyaasi cabdilaahi maxamed ducaale iyo weliba dan jire xuseen cali ducaale cawig kulankaasi oo qaatay muddo saacada ayaa waxa uu daaranaa booqasho iyo weliba isxog waraysi ay ugu yimaadeen madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi kulankanina waxaa lagaga wada hadlay arrimo iyo weliba dana gaaro oo khuseeya jamhuuriyadda somalilan iyo weliba geeddi socodka horumarka jamhuuriyadda somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi waxaa taniya intii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee jamhuuriyadda somalilan uu kulamo goonigooniya la qaadanayay siyaasiyiinta iyo weliba madaxdhaqameedka kala duwan iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay bulshada iyo shacbiweynaha jamhuuriyadda somalilan waa xariirkaosaarstar tv hargeysa